بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلى أسبوع كان أي ما تهينا وما روى وترك روح وجلاء يا مهدي. وحافظ لك سلام يا طمان ومدى في السودان والدين الشودان وكلية جدة. وحرم حقق أن طمان شعب الصومالي. تشعر كوية هي درين كوية في الجيب. وحرم حقق أن بغلالة ودرين كوية كسر جياري مثل كسر قرية حمد جوكتا. وحرم حقق أن برياشة قرنك يحزمي قرنك وإن يبوره ما كما درين كدفك ونسعرين وكتش يعني ولا كان برسو قادم مهدشو سلاة كتب مفتقى فقالي من وحارس الله حزمي قصو مرهي ذلك لا يعرف كل كوراكي أما فرنشي بيتوريا وحارسين مهي ذلك يتوريا وحارس فرنكم اللغاية مالاتنا وحوى أكسن إيه يهوفي عن يقدري تلك يتوفي الوحر تولي أفضل على تسع عدد أفضل على تسع عدد وحنوها كوان الذي وزير أبوه وإنا وزير في أهلها الدلاتة إيا كي فاينانسك وحكرات الفوق لدرس وحضي إسابة كورمي كترة تليها إلى مدى إثنوك الوطن أبوسو تأصير الوحر مجلس قدريتا إذن من جهة سوالا يوضوها يوم وحنو كورمي ومان كترة قدامة صرف كورمي وزير خارجي إيشان وأن يفتي بقى لنهي إلى مقاولة هؤلاء قضية سوماليا وحبارنا يفتي بنا وحبارنا من ذلك كوميتر ربي إن كين الكراكي وذلك في بيب داعي إلا أو مريحك يعلم أولاء سيدي تتري إرادة كنت أسأل سيدي شو تري بروفيس الشرعي أه محولها أم إسرائيل ألفا كوندي dhigaasi waa nin ma aabuusan magaaladayda hanti wadaaga ah socialismka waxaa ku lahaa raggii u soo hadlaystay erinta bedelkiisa si ay xornimada uga qaataa faransiiska dhowrna waa tan day oo uu goysta faransiisku ayaa la weydiiyey may faransiiska kusi jiraysaan mise waa ka xoreysaa kelimoodkii kuraa kale oo qura ayaa tiraa xoreynaa inta kale miyay ogolaadeen iyo waa masii jooga isticmaalkiisa erintoodii انت قاعد بيسوي مو بروح حرمة قاتل وأحمد كاتول ده كي وقت هني تري وأرس سياسة وبن بريه تكا يقول لي سوى عبد الله قاتل وهم يريدون ترى ترى وانا كان حرب بعيد رئيس بلد ما بلد كمان وتريا الروح ده وها هربوا كت على سكوت ولا تريا الروح هو اللي يقول لي شو أول أسبوع العلم شنو يوم الفجر شركة أفريقيا لما قدموا في الصومال الحق من يوم يستوى أنا وأنا أهل إلى الموت هذا دولة أفريقيا وأنا وين حالة كسوة يا داي وأنا قلت لك أنت وأنا قلت لك أنت قلت لك وحوي يلا أو يلا ما كان واعي شيء يقول هذا يوم أنا وحي ما كان دولة إلى يسلم تكحوها هاي oo sidii la qaaday gudub iyo istiil korba oo dadkii ugu dhawayn muddooyin yahay oo horumarka xoolaha uu sameeyaysa ayay maayeen ku yaadeen sida guriga ay ah Soomaaliyaad u cusubta taas waa go'aanka ka garan geel koraakari iyaga ay iska celiyay iyaga intii iyo ka badan ay yahay dadka kale iyaga ay xicil ku wasay korinta wala ya Soomaaliyaad Soomaaliya waxay leeyihiin markay leeyihiin waxa ay cusubtay Soomaaliland ma geeyeen maamuluska inta ay in lagu soo dhaweeyo bilgahaara ma ahee maxaa maamulka soo saaray waxa la yaabaa ragga xukuumadda ka tirsan ee saaku tashaday marka hore goobta inta ay wax ku fulsayay hebel uga qalo maamulka iyo qalka inta ay uga qalmo maamulka waa goobta intaa la waxay bareen waa la soo diinayaa waa laba waa tan soo joogay sababkii soo roob dambeeyay waxay ka dhacay dalka iyo Soomaaliland waxay leedahay dal xoogaar u ah oo ay yihiin dhamaantood garan ma la yeelay taa hore qaray waxay tan u dareen waa tan saddexaad Soomaaliya taariikhdeedu waa qaanad oo meel walba ku qoran tahay oo ay ka waxaya
markii loo jiray soomaaliyadii hore ee bayaan ka midka ahayd inta taariikh lagu faano miisaankeeda somaliland baa ahayd waa kow ma jirin dad reer afrikaana oo ku yimi isticmaalkii u yimid ee saanta caddaa baddaan wax kula seexan arrin kula seexan mayno ma jiro dad afrikaan oo yidhi dadkaaga ku dhalay gabadhaadu ilmaha calooshida ku eegda dalxayada ee markay fooshtahay naga dad kale oo yidhi ma jiro markaanu doono xorida waad haysaa annaga nama goosinaysa heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto waa saddex qodob oo soomaalilaadu gaara markii isticmaalku qarnigii isdee tobnaad dabeeqad si afrika soo galayay lama wadaagto dee qolada koofeyna dee nooga wadaagto ta kale ee ugu faahme ee adduunkoo dhamya ka warhaya waxa halkankii daraawiishta soomaalilaadko dee ahaa oo ahay oo tala xumaa soomaaliland oo xuyankii daraawi soomaaliland u ahaa waa kii afrika ugu horeeya ee daaroolo soo kacaysko waa ta saddexaad markii soomaali beredana haleysaysay dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii maxraqulintooda madaxqabadoodooda oo soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda ingiriiska qorqorsada hu fadhiista in wax ka socday in ayaa jira guddidii suldaanada iyo odayaasha salaadiintooda ka meel sudan cabdilaahi sudan cabdiraxmaan iyo sudan biix fool oo maanta kalina ka marka sharaad ee soomaaliland bay ahaayeen ee koonfureed may lahayd markay soomaali isqoonsatay ee qaranimada lagu heshiyey la isku diiday la isku mandhaafay wixii ka dhacayna dee hadiyadda rumaysiin cayaanada rumaysiina waa fara iyo dhiibaa kulasnatan la kaga qaada oo hal maanta hayso aa jaba maan lahayn waxaan garan waayay halka ay wax ka eegeen nimankaas qodobka ay ku hundiseen soomaaliland ma gelyeen ilgahaase maxaa loo maamuusay annaga oo taariikhda ay saa u garanayaa oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen waa tii kaftan bay kaa taasin bay kuu noqon iyo kuwa qaraaraan jiliyo soomaaliland taada laga qeyro waa ka dagaalamaynaa arki baanu kaga dagaalamaynaa af baanu kaga dagaalamaynaa qalin baanu kaga dagaalamaynaa haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa waanu hormo ayuaa maanta soomaaliland oo bidir maayo soomaaliland oo bidir maayo soomaali soo hameysanaysa shanta milyan jira soomaaliland sabab maxaa loogu baqayaa soomaaliland waxay ahayd soomaaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey saddex boqol oo kun oo guri oo laba boqol oo kun hargeysan yihiin ayaa madaafiiciyadiyaan loo garaacayeen emeeyey oo malkiina fiin ku dhex jira loogu soo marnay markaasoo dilugusatayo iyadoo ciraca ba dilugusatay dadkii ay cadaawada la xigeen ee soomaaliland qoqorada dowladii dhaqaqabiya afrena ay samaysana iyadoon cidin soo gurman bay ka heshiiyeen oo qoradaa meesha ugu jirteen oo ka noodeen qalad iyo xoog ku dhirteen aan maanta ciyaamaysan karin dhalinyaro hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen hadday awowayaashiin ingiriiso adduunka waxa wala diyaadaro micisada daraac ka dhirteen hadday awowayaashiin tiina islaayay ka soo dhiciyeen waydinka maqmaan maanta idinka ragga sumeeyaa dhalinyaro aaba yeeshadiyo eeshahdagaas oo galeen waa hada soomaaliya ba cid kama qoniyo harba waa hirnafteeda u haya waan ku imaan qabaa inaa hawaysan lamaaa calo baan leeh ragga ka soo baxa dhalinyaa qodobka waxa hayaan haddaa ka soo baxa ragta calabayaa siaad ii tiraahdaa ereyga adinka koonfu joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma haya cidtiu noqoday in iyaga mayaane taasaa la yaabaya garayga ma odhan kismaayo ma odhan baydara ma odhan gabaleyday ma odhan muqdisho ma odhan soo ma odhan karo farmaajo kumay kaarta isku dhacsay soo may kaa karto ma wax laysu guraa ma wax lama yeelaa ma dibeela deeya mataasay ka unaysaa waa mustiile dhiggaaa isku daatay xinjiraa isku buuray wixii gaabaa dhacay waxaa ka horeystaa marka lamayeelayo horta wax lamarada qaaday waxbadaa joojini waxaa ku xiga laga wasiramiyo gaarkiisuu soo shaa oo nabaddu soo qaataa qori mudiga wax gurita lagala sii maado ay sii maado waxa la dhahaa anashiino maxaynu ka heshiinaa hadday mudeelayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday muddo kala gursanayaan waxba isweydiiyaan ma maantay tiyo wixii dhaceen inagaa yidhaahdeen ninanbaa xaqulood dugsiyada ceyeed maleh ma qaadan karno haddan soomaaliland taa maanta halkaasaan taa kagaaday dabadii aanu u tagnay si weyn bay noo soo dhaweysay
وحاولت نقصتها إلى قضية دينا كانت أو أيوة نحول الفروة قدرها لك هي لو أطلعت أفريقيا الدولية أريدها لحجور سالكة لك أريدها قلي دينة صباح مالكة بسيطين كاذين صباح مالكة سورة قمانين فرزيز ورفع الله انقلس ورفع الله اسمه قادر اسمه لحق الله كان مدير يدق أن يطول يسيدي حيلة همو حصول ربها وكوها وراء عليه فكيف هو واعي وحب سوق الرقبين يا سوما الله يقول إيه هذا الباب هشير يا وهو فقر ما هو فقر ويك العمائي الله تمر عيام الله فرع ويسو عدد الله رمي قرر الله يكر ذات الله تاريح الله يكر الله بحيته وين قال حسن صفاك البحر عالمك كوك بلان بحيدي أروح يا قاتل فوق الدولة يسوى معرفة الله يكر الله